waxaan u kuur galeynay xaaladda deegaanadan go'da weyn hoos yimaada oo ay ka mid tahay buurta gacalibaaxna taas oo aan hadda ku soo khatibayna safarkayagii ilaa maanta intii aan soo soconay la soo kulmanay dadka deegaanada runtii si diirran la noogu soo dhaweynayay dhulkaasina aanayaan wax nabadgelyo darrii ka jirin hadda oo aanu joogno buurtii gacalibaaxna waxaanu cadaynaynaa in buurta gacalibaaxna ay tahay goob abniya oo ay u furan tahay dalxiiskii ay u furan tahay dadkii buurta lafteeda deganaa ay ku soo noqdeen shaqaalihii hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda haday tahay candlelight hadday tahay wasaaradda deegaanka in dhammaanba hay-adihii halkan ka shaqayn jiray oo dhammi ay la wareegeen ay ka howlgelayaan oo joogaan goobta ay goo amniya tahay guri kasta iyo meel kasta oo buurta ku taalana aanu ku soo wareegnay marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ila socda waxa kalena u mahadnaqayaa cabdilaahi culjoogo isaguna ka mid ahaa dhallinyartii markii hoysnayda halkan joogay isna maanta barbar taagan inuu xukuumadda la shaqeeyo sidii ay u qaateen taladii muxuu ahaayeen odayaasha iyo ergada dhexdhexaadinta iyo cafiskii madaxweynaha oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa u ka mid yahay ragii dhallintii ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha isaga iyo intii kaleba ay howlahoodii nin waliba hawshiisii imaka kadib ku toosi doono.